شيف عادل احمد محمد حاشي بقر محمد بقر احمد دعالي بقر محمد نوح ادن يا بقر كبيلها مقادو بقر محمد عثمان نور وما انت كلن دقدقه كو يشاي حرونتا مقاله مدخده غوبل كسناغ عرقابه يا او غورين بكادلي حالده نبدغليه غوبل كسناغ يغونا با قديري غود اهم ببلشده كو دقن غوبل كسناغ واي شيغان اني كقيب قاتان نبد يو هورمرك غوبل كسناغ اسلام مركزنا لو بان ان غوبل كسناغ اي كابورمان فلن نبدغليه درو وانا بقردن يا شيف كن شيغان اني دونيان ان ميل لوغه سوودا kasto cid kasto nabada iyo xasiloonida gobolka Sanaag wax u dhimaysa waxaan ayagu arimaha ay arimo kale ka hadlaya hadaladoodii kamid aha kan jiraaydaan maanta qabannay waxaan rabnaa in aan u qabannay in aan cadeyno mowqifka aanu ka taaganahay xagga nabadgelyada gobolka ee ruuhanti ee nabadgelyadu cid walba wadan qof waliba waa u baahan yahay waa tan lagu nool yahay nabadgelyo la'aan lama noolaan karo sidaa dirtiid markaa waxa jira bariyaha waxbayna soo galay aan hore u jiri jirin baa soo galay gobolka gawaarid la baxsaday iyo waxa hawshaasina waxay dhaawac ku keentay weyn adeegii bulshada nimba gabyo wuxuu yidhi nuxu nuxuday naxdiga beenta iyo nuqulka sheeydaanka warna miyuu sheegay baa nacas ku raacay asar nadartu waxan soo arkay baa nacmi dhahda halka reer cabgaab xanta yaqaan annu hayna nabadgelyo cad baan gobolka u hayna ummada ugu baqay dadka masuulka aanu ka nahayna waxaanu nabadgelyo cad baanu hayna cidii eeda samaysana dawladdu tallaabo ay ka qaaday xaq u leedahay hadlayno arrimaha nabadgelyada gobolka Sanaag oo bariyahan dambe aad moodo in ay dhex gashay hadal jiro iyo tuun waxaan si cad u sheegaynaa inaan diyaar u nahay nabadgelyada wax kasta oo ay ku kacayso shaqada aanu haynay koowaadna ay tahay nabadgelyadu hadiim ibn madow galay maantaanu cadeynaynaa nabadgelyo aanu diyaar u nahay qiimaha ay ku kacaysana waanu ku baxaynaa hadday geeri gaadhayso taas waa tan naftayada cidii ay madow kaga jirtayna waxaanu leenahay fahmi ma keen nabadgelyo waa diyaar bay naga tahay cidii ka shaqeynaysana diyaar baan u nahay dadka waxaanu ugu baaqaynaa reer Sanaag inay nabadgelyo ka wada shaqeeyaan guud ahaantood runtii sidaa la sheegay waxaanu haynaa nabadgelyo nabadgelyo gobolku iyo shacabkaba waxaan ugu baaqaynaa waa nabadgelyo anagu waxaan la buunbuuninayo ee gobolka laga sheegayo ee media lala soo fariisanayo ee xukuumadda la gaarsiinayo ee leeyahay waxba argumaday waxba kama jira baa loo leeyahay dadka waxaa shubayaa waa dadka ku macaasha gobolka xaaladiisu waa degdeg dawladdu roo ka wareysa xaaladaha soo kordhay ee laga hadlay runtii anagu raalli la kaban yihiin haddana waxaan ugu baaqaynaa cid kasta inay hawshaa joojiso oo wixii dhaawac inagu keenaya horumarkeena iyo gobolka dhammaan iyo degmadaba dhaawac ku keenaya waxaan ugu baaqaynaa inay laga joogo dhalinyaradan waxaan ugu baaqaynaa inay istajiyaan inay nabadgelyada ka shaqeeyaan inay isku xidhnaadaan inayna horumarkeena iyo danteennana ka shaqeyno leenahay shacabka gobolka nabadgelyada halaga shaqeeyo wixii dib wadana hal iska qabto nabadgelyadu waa inoo dhan ka waxbaranaya ka ganacsanaya ka caafimaad doonaya intaba nabadgelyada u dana masaajidada la tegi maayo haddii nabadgelyo la waayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi al amnu wal iimaan iimaanka waxaa ka horeeya waa amniga amni haddii la waayo iimaan jiri waayo marka waxaan ugu baaqaynaa bulshada in nabadgelyada laga shaqeeyo cid kastoo fidno wada ama dhibaato ka shaqeeyaysana la iska qabto ayaan ugu Barxad Maxamuud Geedi Bulsha TV magaalada Cergaabo.